gabadhii uu u diiday inuu ku wareejiyo dhalka qaybteedii ninkeedii ay arrinkii markay wala laabatay buuqa ka dhax abuurmay waa la isku buuqay ugu dambeyntii buuqi waxa uu ku dhamaaday inay kala tagaan wiilkii iyo gabadhii ha haaskii uu qabay walaalka ayaa shaydaamad kala ahayde waxay ku tiri ka waran walaasha hadii aan ka fogeyno hantidan iyo waxyaabahan dhalkaba isku kula yeelan marka dumarku waa akhli miiran oo qaarkood waa waxa istirijiniyaba ku shaqaysta waxay samaysay qidaday u degtay habeenkii hadda ka hor waxaa jiray ayaa la yiri aabe dhalay wiil iyo gabar maalin maalmaha ka mid ah gabadhiisii way eeqaan gaartay waana laga soo doontay nin ayaa loo guuriyey kadibna waxaa loo dhisay guri haddii gurigii loo dhisa maryanay odaygii muddo kadib ayuu geeriyooday haddii odaygii uu geeriyooday wiilkiina waxa uu guursaday gabar kale isagii uu degay haddana gurigii aabbaha waqtiguu hadduu isku raba gurigii odayga uu gabadha uu dhisay duruufo soo wajahday reerkii awgeed ayay u iibiyeen oo hantidii ay u baaba'day waxayna ku qasbanaadeen gabadhii iyo ninkii qabay inay soo degaan gurigii aabbaheed oo uu walaalkeed ku noolaa intaas kadib markii ay gurigii soo degeen ayuu ninkeedii wuxuu damcay in uu guri labaad iyo hanti kale uu abuuro dee laga yaabay inuu qidad kalena ka watay oo gabadha maadaama ay dhaxal aabbaha ku lahayd uu islahaa armaad wiilka intuusan qaadan gabadhu ay kuu nooshahay oo xaaskaagii ay tahay wixii aada la wareegta adigu bini-aadamku waa iska damac badan yahay alaa kullin gurigii ayay soo degeen muddo haddii la wada noolaa ninkii waxa uu ku yiri gabadhii gurigan hantida iyo dhaxalka aabbaha aada ku leedahay ka codso walaalkaa si aada waxaagii hadda adigii oo jooga caqligaagiina haada uu yahay inta aada nooshahay aada ula qaybsatid markii gabadhii arrinkii ula tagtay walaalkeeda ayuu ka diiday waxa uuna ku yiri fikirkaas waa fikir uu kaasoo dhaadhiciyay ninkaagii uuna doonayo inuu hantidaada kula wareego ama uuba ku guursado xaas kale ilaan raggu waa ay xisaabtamayaanu isagu waa ogyahay wuxuu damacsan yahay haddii ay sidii ahayd gabadhii uu u diiday inuu ku wareejiyo dhaxalka qaybteedii ninkeedii ay arrinkii markay ula laabatay buuqa ka dhex abuurmay waa la isku buuqay ugu dambeyntii buuqii waxa uu ku dhamaaday inay kala tagaan wiilkii iyo gabadhii oo la kala tago ay keeni ilaan wixii loo diray ugu basiidsanaa haddayba qaban weyse alaa kullin waa la kala tagay gabadhiina waxay dib ugu soo laabatay gurigii aabbaheed iyo walaalkeed muddo markii ay joogtay xaaskii uu qabay walaalka ayaa shaydaamad kala ahayde waxay ku tiri ka waran walaasha haddii aan ka fogeynaba hantidan iyo waxyaabahan dhaxalkaba isa kula yeelan marka dumarku waa akhli miiran oo qaarkood waa waxa istirijiniyaba ku shaqaysta waxay samaysay qidaday u degtay habeenkii waxay ku tidhi gabadhan waxaan geynaynaa isbitaalka waalida waxaana ku dhahaynaa way waalan tahayoo miirkeeda ma dhammaystirna saas darteedana wax ma amlaag ah ama dhaxal oo lagu saxiixi karo waqtigaas ma jirto sidii markii la yiri walaalkii wuu u yimid wuxuuna u sheegay inay dhakhtarka dhigi doonaan isagii xaaskiisa gabadhii way bariday in badanay oysay iyadoo weliba xasuusinaysa waxyaabo sharciga iyo diinta ah oo xaadiista nebi ka mid ah calayhi salaatu wasalaam qofka yacni ducada yacni addoonka ha dulminin waayo allaah iyo addoonka la dulmiyo ma jiro wax xijaab ah oo u dhexeeyo yacni marka lagu dulmiyo oo kale haddii aada ilaahay gacnaha u taagatid ducadaas yacni dacwadaas iyo baryadaas alla loo gudbiyo celis ma laha dee waa ogtahay ilaahayna hadda qof ku dulmiyey marka alla u jeedsatid waxaad ka baryeysid waa taqaanaa yacni haa wax yacni waxaad xaqaaga ku ceshan kartay ama qofkaas dulmigaaga uu uga soo bixi kara calal akhal ayaa ilaahay weydiisanay dee qofaa dulmisana ilaahay wuxuu kuu weydiiyey kole ilama fiicna wax fiican kama soo bixi karaa sidii haddii ay ahayd xadiiskii iyadoo xasuusinaysa ayuu iska dhagatiray isbitaalkiyaa la geeyey gabadhii maalin maalmaha ka mid a dhakhaatiirtii meesha joogta ayaa gartay gabadhii mid ka mid ah oo oday ahaa
marka ku yiri maxaa halkan ku keenay arintii ay uga warantay wixii dhacay marka ayuu aad uga xumaad odayay waxa uu ku yiraahday een ka waran hadii aan ku guursado xarnimadaadii iyo een insaaniyadaadii haa dib u heshid waxay tiri waaya wuxuu yiri aniga waxa ii joogta gabar curyaana oo hadda qaangaara waxa ayna ku noqotay curyaankaas yacni hooyadeed markii ay dhimatay kadib ayay waxay gashay shil gaari shilkii gaariga ayay gabadhi cagaha ku beeshay marka hadda waa gabar qaangaara xabadaas gabadhaas keliya ii joogta way isku waafaqeen walaalkeedu ka doontay walaalkeed markuu arkay walaashiisiyooba nin soo doonay farxad khayr alxamdu lilah iga kaxayso habay ugu soo celinin isagu dee wuxuu u digi damleeya waa intan yare mid khaala darad dunya ha adduunye yara waxba micno lahayn inka lacagii adduunye waxba qiimo ma joogaan qofka waxaa uga sii fiican aayatiinka dambo dee maalinta aakhira mana uusan daneynin taas wuxuu go'aansaday walaashiis inuu ninka ku daro odayayaa lagu daray loo guuriyey meel ayay degeen muddo kadib ilaahay wuxuu ka siiyey hal wiil gabadhi wiilka haddii ilaahay siiyey ayaa odaygii wuu xanuunsaday dee markii horeba iska xoogaa oday weynu ahaa nin gabar qaangaara u joogto waa dareemi kartaa deetana odaygii wuu dhintay bes hadduu odaygii dhintay ayaa waqti ka soo wareegay baa waxay aragtay walaalkeedii iyo xaaskiisiyo meelaha la leeyahay dhibaata dadkan haysato ha loo gargaaro akhalkiyaa laga bixiyey hantidii adduunyadii iyo wixii ahaysteen oo dhanba ha way karkartay dee ewalba maxaa ka sugay wax xaaraana maxaa ka sugaysay qof aada ku dulmiday maxaa ka sugaysay bes hadday sidii ahayd ayaa waxaa la yidhi gabadhii markay aragtay ayaa loo tilmaamay la yidhi wiilka nooca gabadha noocaas halkaa degan u tag markuu yimid marka u yimaaday walaashiis ayuu ku yiri walaalay dhibkaasaa nagu dhacay iska kii caafi marka ayaa intay dhoola cadaysay waxay ku tiri bal ka waran maalinka aada iga soo saaraysa guriga aabahay oo aa dhaxa labadeenna taas oo ahayd xaq aniga aan kula wadaagay soo qurux kulamay ahayn iyo maalinkii aada isiinaysay ninka odayga adigoo raba inaa ifogaysid waxay tiri ilaahay ducada matluumka qofka la dulmiyo ilaahay ducadiisa waa uu maqlaa adigana waxaa kugu dhacay wixii alle uu kuu qadaray gabadhina waxay go'aansatay inaysan walaalkeeda ku dayanin way iska cafisay gurigoodii oo laga qaatay deymo lagu yeeshay iyo dhakhaatiir ay mareen dartiisa loogu yeeshayna dib ayay ugu soo celisay lacagtii ay ka bixisay hantidii dee guriga aabaheed ahaa iyada oo tiri aniga waxba kaama rabo adduunye maanta in igu filan waa haystaa oo ninkiyaa nin taajiroo dhaxal badan uga dhintay deetana gurigii ayay dib ugu soo celisay way cafisay walaalkeed aada ula yaaba arrinkii marka gabadhaas waxaan dhihi karaa waa dabeecadaada ha bedelin tii la sheegaya bushro horta sheekadan waxayna baraysaa in qofka wax kugu sameeya ama ku dulmiya aan lagu dayanin mar laba qofkan hadduu wax kugu sameeyo oo aadna aada ku samaysid dee wax macnaa ma yeelanayso waad iska daba xumaanaysaan haddaan la kara roonaanna roob ma dee idhaahdaa soomaalida marka haddii lagu dulmiyo qofkii qodax kugu mudaa dee roog cad u fidi si adiga qofkan waxaa la yidhi markuu xumaan kuu geysanayo waxaa la siiyaa wanaagga ugu faraha badan dunida si qofkan laga yaabay inuu wanaagaaga dartii isku bedelo oo hadhowna qof wanaag badan ku noqdo waxyaabihii uu geeyana ka qoomameeya marka gabadhan waxay ahayd gabar cajiiba u malayn maayo gabdhaha soomaaliya in laga helayo gabadhaas oo kale aad iyo aad laakiin way jiraan kuwo badan oo la dulmiyo oo haddana aana ku dayanin ka gudba.